oo qalabaysan wuxuu igu yiri gurigan hotel waaye saan aan ku kiraysanay kun iyo dhowr kuna kun iyo laba boqol oo doolar aan ku kiraystay laakiinse waxay tiri sirta uu iga qarinaayay iyo musiibadiisa waxay soo baxday ayay tiri markii aan hooyadiis canugii koowaad gurigeeda ku dhalay ninkaygii waxay tiri siduu ku dambeeyey aan faqriga uga tegay anigoo kalarka intuu ku dhegay dhahay isa kay fur nafsi nuucee ah ayaa gabadhan ka soo baxay aan isla aragno qisadan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu kusoo dhawow jannalkayga ayaan goob doon waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale oo cusub fadlan haddaa igu cusubta walaal subscribe ii saar ka mid muuqo asxaabtayda haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran jannalkayga meel walba aad joogtiin waxaan ilaahay idinka rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan asxaabta cusub ee kusoo biirtay jannalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada jannalku waa jannalkiina waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar lagu magacaabo maymuun maymuun waxaa ka soo baxay nafsi ay ka gashay xaajigeeda waxay tiri anigoo jira 19 sano ayaan waxaan isjeclaanay wiil aan iskuul ahayn wiilkaasi wuxuu ahaa ayay tiri nin kasoo jeeda ama wiil kasoo jeeda qoys faqiir ah laakiinse caa'iladda uu kasoo jeedo waxa ay ahaayeen qoys aad u jecel waxbarashada wiilkan mararka qaar wuxuu awood ahaan uusan awoodi karinay tiri waxbarashadoo kale inuusan iska dhiibin xilligaas waxay tiri waxaan ahaa qof iska dhalinyarah ma aanan ku fakari jirin nin aan xataa waxbarashadii iska dhiibi karin ha guursanin adiga waxaa dhacday tiri wiilkii aan iskuulka ahayn in aan isjeclaanay waxaa dhacday tiri wiilkan intii aan xiriirka lahayn oo jacayl wadaaga aan ahayn inta badan inaan ka arki jiray inuu aad u danaynaayo inuu waxbarashada meel ka gaaro iskoolkana wuxuu ka ahaayay tiri qof farta lagu fiiqo ama la tilmaamo ama waxbarashada markii la dhaho looga wada dambeeyo waxaa dhacday tiri markii aan dugsiga sare ka baxnay in aanu ku heshiinay inaan isguursano asagoo faqiir ah oo aanan waxba haysanin ayuu wuxuu ku dhiiraday inuu familkayga iga soo doonto mar walbana wuxuu i dhihi jiray maanta waxaan ahay qof faqiira laakiinse waxaan ahay qof qalbiga taajirka ah qof waxbarto waxaa dhacday tiri markii aan familkayga usoo bandhigay inaysan familkaygu iga diidin oo aniga dooqayga iyo rabitaankayga iyo wiilkan inaan ku qanacsanahay isagoo aan waxba haysanin la isiiyey adigu waxay tiri habaryartiis ayaa waxay u ballanqaaday inay nagu biili doonto oo ayadu markaas dhaqaale ahaan cidda ka rooneed ama faamilkiisa ka rooneed dhaqaale markii la fiiriyo oo qof ganacsataa iska aheed waxay u ballanqaaday intuu wax baranaayo oo dhan in ay ayadu garab qaban inay garab qaban doonto waxaa dhacday tiri markii aan isguursanay inuu asagu jaamacad galay asagoo jaamacaddii dhiganaaya ayuu wuxuu ku shaqaynsan jiray ay tiri gaariyaasha yaryar oo ganacsiga yaryar la saarto gelina waxbuu baran jiray gelina waxay tiri wuu shaqaysan jiray sidaas ayaan waxaan iskugu dhalnay tiri ama ilaahay uuna kala siiyey laba canug markii waxay tiri aan labada canug ay noo soo gaareen ama ay noo soo weynaadeen waxaa dhacday tiri inuu yacni jaamacaddiiba uu ka qalin jabiyey intaasna habaryartiis inay caawinaysay soo waxay tiri aniga waa isaga qanacsanaa nolosheennuna waxay iska aheeday tiri nolol iska macquul ah balse waxay tiri marka wax adigu gacantaada ay ku jiraan aad ku nooshahay iyo marka qof wax yar uu ku sii aad ku nooshahay way kala iimaan badan tahay inta badan waxay dhahday isaga ganacsiga yar uu haysto ma uusan kaafi jirin nolosheenna laakiinse waxaana biili jirtay oo biil yarna sii jirtay habaryartiis waxay nolosheena saas ahaataba waxaa dhacday tiri in aan gabdho saaxiib la noqday oo deris aan ahayn gabdhihii waxay soo faragashtay nolosheyda wiilkan ayay waxay ka sheegi jireen inuusan waxba haysan xaajigayga adigu waxay igu tashkiiliyeen in ninka nuucaan oo kale aan iska furo gabdhahan marka waxay ahaayeen ay tiri laba gabdhood oo garoob ah oo guryahoodii kasoo burbureen waxay ahaayeen ay tiri gabdho inta kareen marsadaan galabtiisa qurux badan u labistaan magaalada aadi jiray habeenadii oo kale waxay tiri gaari cad ama gaari madow ama gaari kale nuucnuuca gurigooda hor fariisan jiray
macnaha niman ay la sheekaysayaan u imaan jireen. Anigii markay tashkiiliyeen waxay dhaheen annaga garoobaanahay, ilmaan haysanaa, familkii la noolnahay, nolol kaal arga isaga jirnaa, maxaa ninkan ku hoos dhigay aanan waxba haysanin, maxaa ninkan duruuftan ku jira oo naagka habaryartiisa idin biilayso ku hoos dhigay. Na adduunka haddii aad fahmi weysid ninka koowaad waa laga tagaa. Adigu waxay bilaabeen inay kareemaad ii keenaan, kareemaad aan marsado, aan bilaabo inaan magaalada aado, aan bilaabo in ayagii aan ku faraq xirto. Taas marka waxay dhalid ayay tiri in soojkaygii iyo aniga aan iska hor imaanay. Asaga mar walba wuu i waaniyaa, wuxuu iga dareemay in duruufta aan ku nacaayo oo aan ka soo horjeedo. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, maanta waxba ma haysto, maanta waxaan ahayn inaan dhaqaale lahayn, laakiinse waxaan ahayn in qalbiga hodanka ah. Markaan wuxuu raadiyaayay tiri shaqo ka wanaagsan miiskan yar oo asaguba liicaayo oo wax yar la saartay oo wax yar u saaran yihiin oo aanan dhaqaale ka soo gelaynin, bas oo aanba anigu ka faanaayaba aan leeyahay waxaan nolol maaha, calaqan le miiskan iska daa, dadka way igu kaacaynayaan, waxay dhahayaan ninkaagu miiska siyaan yoogu ka shaqeeyaa. Adigu waxaa dhacday tiri ninkii iyo anigu in ninkiiba la ii soo uriyey aan ani asigu isfahmi weynin, carqalado badan ay iga hor imaadeen. Kabacdii aan go'aansaday in ninkan aan iska furo oo gabdhihiiba aan ku faraq xirtay oo aanba ka maseersanahay, tiri dee gawaarida cadcad oo guriga guryahooda hor fadhiyo oo mar walba guryahooda inta imaadaan gabdhihii lagu qaada iyagoo la labisan oo mar walba soo shoobin garaysanayaan, mar walba waxay tiri marabo maraday ka qurux badantaa gashanayaan. Tii waxay dhalisay tiri in wiilkii aan usoo jeediyey inaan kala tagno, wuxuu yiri abaaya haddaa rabtid in aad naagahaas aad ku faraq xiratay aad nolol u aragtid, anigu horta kuma qanacsan inaan ku furo, ani adigana jacayla isku guursanay waano iyo wacdiyu ii galay, laakiinse dee waxaa la dhahay meel qof u cad meelu ka madoobe waxaasoo dhan iima muuqdaanay. Tiri inaan dirac labada gees inta gashto oo kareen marsado oo maxaa la dhahay ii sheeg naag cad iska dhigo oo dee naagahaas ku faraq xirtaa ii cad, sidiiuu gurigay ku burburay. Maalinkii uu ninkan iyo anigu aan kala tegaynay, faamilkiisa iyo faamilkaygaba way joogeen, waxaa la soo jeediyey in hal dalaaqa bas la igu furo oo dee ilaahay qalbigayga uu soo gedi kara, laakiinse waxaa irinoo waa inaa saddex la igu furaa, waa mustaxiil. Hooyaday ayaa diiday oo waxay tiri xaaraam waaye, saddex ma lagugu furaayo, labaa lagugu furaa. Anigoo hadda ka ashashaay ninkaygii oo sanka taagaay oo leh awalaana kugu soo noqo doonine, iska kayfur owlaa noocaaga iyo fakhrigaaga iyo duruuftaada aan ku soo noqo doonine, iska kayfur waryaa. Asagiyo qushuucsan oo go'aankuna lagu kala gooyey in ilmaha aan iska siiyo ayaa sidii la igu furay. Markii la ifuray waxaan bilaabay dee kareemkii inta marsado oo gabdhihii ku faraq xirto oo niman la ibaro. Ilmahaygii waxay tiri aan ninkan u dhalayna dee aan asaga gacanta ugu shubo oo aan garoobeeyo. Wiilkii ilmihiisii u dhabdhahay gabdho walaalihiisoo la dhashtay iyo waalidkiisu u geystay. Hadda waxay tiri adduunyadu inay wajiyo badan tahay, aniga sidaa muddo u garoobeynaayey oo ninba nin la ibaraayey oo midba midka kaloo gaari wato uu ii imaanayay, ayaa waxaa dhacday markii dambe gabdhihii inay ibareen nin ka imaaday waddamadan bannaanka. Markii ninkii ay ibareen ayaa waxaa dhacday waa wada sheekaysanay, wuxuu idhahay baayo nin hanti lahaan ahay, gaari cadow ku socdaa, hotel Hebeland deganahay. Markii aan muddo sheekaysanayo wuxuu idhi abaayo waxaan rabaa sida dhaqsiyaha badan inaa kugu wado, sida ugu dhaqsiyaha badanna isku guursano, sheekadan soo afjarno. Okay waayaan dhahay, anigoo aanba wax badan ninkii ka aqoonin, wuu ii sheegay inuu waddamadan dee banaanka ka imaaday, ayaa waxaan hoosta ka xariiqay in aan guursado. Faamilkaygu iga soo doontay, markii faamilkayga iga soo dooninaya waxaan ku heshiinay in uu si degdega ii wadi doono, aroos yarna uu ii dhigo, markii uu xagga i geeyo inuu aroos weyn ii dhigi doono. Gabdha sheekada si fiican u dhuuxayaa. Markaa waan ka ogolaaday tiri go'aankii sidii la igu siiyey, arooskii yaraayuu ii dhigay, dee nin taajiraan ahoo waxaan rabaa xagga markaa ku geeyo in aan aroos weyn kuu dhigo, hadda laakiinse bal aqligaas xaggee lagu arka, hadda laakiinse aan guri oo maxaa la dhahaa isheeg hotel camal ah aan ku sii aqal galno. Okay yaan dhahay, guri fillo uhuu i geeyey oo alaabtiisa iyo wax walba ay diyaar yihiin, hotel waaye, bishii wuxuu igu kareysan yahay $1,200. Marka wax yaraa sii jooge,
marka ka baxno shaharul casalka waa horaan kaa wadana okay sidii aan iskuul aqal galnay tiri markii sidii aan iskuul aqal galnay oo gurigii shaharul casalkii uga baxnay ayuu wuxuu i dhahay waxaan rabaa inaan hooyaday ku geey oo hooyadayna sii joogto okay ilan degdegaa bal guwada ahaali dha hooyadiisu ii geeyey saa waxaa dhacday tiri inaan meeshii ku joogay ilaa aan 7 bil oo canug caloosha iigu jiro aan uur leeyah nin waxay tiri ninkii waa noqdo horta markii uu noqdo waxay tiri hebelo goormaa i waday hebelo beriyaa ku wadaa beri dambaa ku wadaa beri dambaa ku wadaa waxay tiri adduunyada wax kuu sheego dee lama waaye waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah in gabar asaga gabar la dhalatay ay guriga imaatay markii ay imaatay ayay waxay tiri heblaayo heblaayo gurigii ay degeneed oo ku yaalay xaafadaas gabadhii lagu guursaday mooho gabadhaan indhahan taagay tiri maxaa laga wadaa maxaa yacni ka wadaa abaayo he abaayo markaas ay sheekada sheegaysay tiri gabadha ee u wada way naga fogtahay anaa meesha fadhiyo abaayo ma tiidoo gabadhii lagu guursan jiray gabadha oo ninkeeda maxaa la dhahaa gabadha la dhalatay gurigeeda macnaha guriga gabadhaan uu ku guursaday hoteelka $1,200 loogu kireeyey waa guriga gabar walaashiis ah ay deganeed oo famil oo inta laga bixiyey abaaheelaydaa inta la dejiyey ayba maxtado shaharul casalka looga baxay meeshii waxaa ku fashilantay tiri ninkan inuusan gurigaas hoteel ahayn oo walaashiis lagu qabay oo aniga dartayba bishaas looga baxay warkii waxay tiri waagoo beriyo igu noqday markaasaa waxaan bilaabay tiri gabadhii warkii inaan ku celiyo mid walaashiisa oo meesha naga dhaweedaa inta imaatay tiri maxaa kaa qaldan ma aha gurigaas guriga abaayo guri kalaa ku qaldee markaasaa waxaa dhacday tiri warkii inta meesha ku damiyey ayaan maalin kala baxay sikadiisaan u baxay tiri guriga ani waa kasaaye tiri laigu guursaday waa tagayey tiri gabar aan isnaqaano ayaan watayey tiri markaasaa gurigii waxaan bugu tagayey tiri gabar a aqaano oo walaashiisa caadi u aqaano oo degan heblaayo gurigaa nimaa deganeed maya abaayo ninkayga wuxuu i dhahay in muddahan waxaan uga baxaynaa maxaa la dhahaa ii sheeg aan waqti ku qaadanaynaa gurigan hee gurigiina aaba haddaa waqti ku qaadanaysiin almuhim waxaa meeshaas iiga fashilantayee tiri ninkan inuuba guri xataa hal sariirba allaha ka dhigay aan leenahay inuusan ii quurin ama uusan ii awoodin adigu waxay tiri canugii caloosha iigu jirayaan sidii ku dhalay anigoo naagtii asaga dhashay hooyadiisa aheed gurigeeda joogto sheekadii aan ku qabsaday ee tiri markaan sheekadii ku qabsaday uu fashilmay oo wuxuu dhahay inaa iga xanaaqdaan diidaayey inaa beenlow ii malaysaan diidaayey inaaad aamin weysaan diidaayey marka abaayo kida kidaa waa ku wadi rabaa kida kidaa inaan ku wadaan rabaa adigu un canugaygii waxay tiri waa ku wadaa wuxuu ku gaaray 2 sano hal sariir oo caasho dheer allaha ka dhigee la iima dhiginay tiri ninkan qiyaamadiisii yaa soo baxday $100 uu isii jiray tiri boqolkii ruf waa goostayee tiri markii dambe waxaan ogaadayee tiri waa kuwadaa iyo dibadaan ku geynaa iyo waxaasaas dhan faataa dhug inay ahayd markaan wuxuu ii bilaabayee tiri wajibadal markii dambe waxaaba kusoo baxdayee tiri ninkan inuu yahay owol wuxuu iigu sheegay inuusan xaas qabin oo nin dhalinyaraa iska yahay in ninkan meesha uuba ku nool yahay ay ilmo iyo xaas ay u degan yihiin sidiiaan madaxiigu ku dalbaday tiri waa aan kala tagnayee tiri weliba markaa kale intaanan kala tegin waxaan galayee tiri nolol cadaab ah boqolkii uu isiinaa wuu iga goostay 3 asaga yacni hooyadiis iyo walaalihiis bahdilaad iyo duruuf iyo dhibaataan kala kulmay tiri markii dambena waxaan go'aansaday in aan guriga hooyaday kusoo noqdo sidiiaana dalaaqadayda anigoo aan xataa laga labalabaynin aalidha abaay haddaa dhaqan rabtina joogdaada dhaqan rabina waatanaa dalaaqadaada wax laysku babaryaaya ma jirto sidiiaa laigu furayee tiri markii la ifuray waxba ma haystiyey tiri sariir caasho dheera xataa ma haystiyey tiri guriga hooyadayaan kusoo noqday muddaa haddana sii garoobeeyey wiil dhallinyaraahoo aan waxba haysaninaa iska guursadayee tiri wiilkii waxaan yacni maadaama wiilkii hore aan faqri uga tegay waxaan isiriyey tiri kan iska hayso kiiyaa iskala noolaaday dhowr ilmaa usii dhalayee tiri xaajigaygii marka suu ahaayee tiri muxuuse ku dambeeyey xaajigaygii waxay tiri intuu aqoonyahan noqday uu shirkad ka helay weliba shirkadaha waxay tiri waddanka dee caalamiga ka ah waa fahmi kartay magaalada muqdisho shirkooyinka shirkadaha waaweyn ayuu shaqo ka bilaabayee tiri shaqadii isbeesbebees kor usii socdayee tiri
ilaa wuxuu gaarayay tiri in maamulayaasha shirkadda laga dhigo gabar ayuu guursadayay tiri ilmahaygina wuu u dhiibtay. Aniga waxay tiri nin maskiin ah oo aanan waxba haysanin oo mooto bajaaj iska wato oo marna wax helo marna aanan waxba helin oo mooto bajaaj de ninkii maanta magaalada Muqdisho waa isnaqaana mooto bajaaj si sharaf ugu shaqaysanayo duruuf ma haysayaa wiilasha mooto bajaajyaasha wata yaa laygu dirin. Mooto bajaaj wiilkan wato waxay ku tahay kiro, qofka ay kiro ku tahana dee lacag badan kama soo dhicinayo, kiraa lagaa rabaa, shidaalkiina meel ka dhigta adduunya oo dhan iyo intaas cunug. Mootadaas bajaajtaa uu ku shaqaysaaye tiri markii ay halaawdana waxay tiri dabkeenu marna waa shidmaa marna waa damaa. Waxaan shaxaadaaye tiri xaajigeygii ekis oo ilmaha aan hooyada u ahay heysta oo asagu dhalay, ilmahaygiina waxay tiri beerta may tiri beerta haa meeshan oo xadiiqadan oo liida agteeda ah aan igu keenaaye tiri waan wada sheekaysanaa. Waxay tiri ninkaas ayaan bashaxaad ahaanba mararka qaar lacag ii siiyo, igarab qabto ilmaha haddii mararka qaar ay iga jajabanta uu arko ay duruuf ka muuqato, markaa isla kulmeen ilmahaygoo kale aan wato ilmuhu wax ii siiyaaye tiri adduunyo waa harka labadeeda gelin. Qisadaydana waxaan uga gon leeyahay tiri adduunyadu inay harka labadiisa gelin tahay. Wiilkii idhahayay tiri abbaayo qalbiga aan qani ka ahay maanta asagoo waxay tiri gabar kala qabo ayaan shaxaad ahaan uu aniga isiiyaaye tiri shaxaad uu mararka qaar ii tuuraaye tiri hadday ilmaha caanaha iga go-aan oo kale aan iska shaxaadaa adduunyadana waa harka labadeeda gelin. Xataa waxaan isku dayay tiri inaan kasbado inaan soo celiyo da ilmo kalaan jiidaahay tiri oo maxaa la dhahaa kala nooca midna kanaa dhalay tiri haddaa isqabna midna waxaa dhalayay tiri kii isagakay dhigayay tiri inuu adduunyo kala dhiciyo ilaa naagu meelahaas ku qabaayay tiri calaa ay tixaal weligaa iyo allahaa qof bini aadana faqri ha ku nicin. Adduunyadu waa harka labadeeda gelin, harka labadiisa gelin waaye. Qofkaa maanta haysanin biri wuu helaayaa. Haddii xaajigaagu uu haysto maanta wax inta aamarisiin maxaa la dhahaa ilaahu biyacadda inta dabka saaratidna bisidoo naftaada aa ku sisabtid risaq ilaaha ahaayo ilaahay uu gacmo horso weligaana ninkaaga haysaga furin gaajo because qof loo ballanqaad ilaahay owlaad ma noo ballanqaadin, ilaahay guur nooma ballanqaadin, ilaahay laakiinse uu noo ballanqaaday in aan risiq aa cunayno aan heli doono. Halkaasaan jecla abbaaye qisadeeda macnaha uga gol nahayna waxay tahay in aadan weligaa iyo allaha ninkaaga isaga furin ama aadan nin kale uga doorsan risiq dartiis. Naagna yaysan gurigaaga kaa burburin, gabadhaan gurigeeda waxaa ka saaray naag ficiid ah, intay ku tiraahdanaa ninkaaga saan waaye kan waa aslanba ninkaaga naag ha kala tashanin, midda kalena wiilkaas waa wiil in loo hambalyeeya mudan maadaama asagoo furay ay uga tagtay xaalad duruuf oo maanta isagoo dhaqaale haysta uu biilo. Wasalaamu calaykum. Haddii aad laagta hilmaamtana hadda u noqo oo muuqaalka like hadda dhag isaga sii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.